سياسي بقى صعدة جافنا جارسا كاونت وان تاجني دوق بحد انا ماشي انت ان سو استاجين بويري انك هربينا وحنو مالين ساقه واي دكتي نو كود عاد ديقو بركود محمد مقشن ولا ريباي ولا ريبايا ولا ريباي ولا ريبايا ولا ريباي ولا ريبايا ما كجرت سو ساما ساسا كو صوتا ما marka madaxda mid kale waa iska propaganda oo dad kale soo sheegay dadka aan tartamayno propaganda dadka aan tartamayno waaye oo sheegayeen arintan ay to waa la reebay iyo waa lama reebayo ma horta miiska ma saarno oo muranka ma jirto waxaasayto waxa yeelay markaan soo istaagayna mabdi iyo fikrad baan ku soconay gaaris inaan badbaadino gaaris account inaan badbaadino tolkeen inaan wax la qabano dawladan anaka soo dhisnay dhaliilnay oo waxaan ay qabtay iyo waxay qabaninba og sababtaas aan u soo istaagnay dawladda anaka ku fadhina laakiin waxaan u soo istaagnay dawladda inay gabtay tolki soo doortay intaas baan ku taaganay marka way socon waxaan isweydiyaa marmar waxaan isweydiyaa dadkan lagu taagan yahay maala reebay waa la reebay dadka la soo doortay inay ku xisaabtamaan dr maxay ku xisaabtamayeen madaxda la soo doortay hadda kursiga ku wala fadhiyaan waxaan rabaa inay ku xisaabtamaan waxaan qabtay soo saamaha inay ku xisaabtamin hebel iga reeba inay ku xisaabtamin hebel iga reeba hadal ma aha maxaa inay dhahaan maanta maxaan u maleyn saa qaata imiin soo dhaweeyeen haddii meeshan ayto wax laga qaban lahaa haddii meeshan dad la madaxda iimaan lahayd haddii meeshan tala lagu sameyn lahaa haddii meeshan baahideeda wax la gudageli lahaa maanta kulli anay ilama hadashan laakiin maxaa waaye baahida ka jirto waddanka ayaa dhibaatadan keenaysa innikana maxaa fursad niila siiyey shanti sanaba inaad madaxdiina bedelataan hadday fiican yihiin inaad ku soo ceshataan hadday xumaadaanna inaad bedelataan maxaa yeelay haddii la dhaho nin walba toban baan iskaga fadhini oo uu dhaho aniga tobankeygaan dhammaysan tobankeyga waa kaadi toban asaga uu leeyma intee ka imaatay tobanka innika iska leh shanta hore innikaa soo geliseen shanta dambena isagaa rabaa inuu soo geli ninka marka aniga waxaan isweydiiyaa mar walbo ninka ku doodaya deeqow ha laga reebo bacdi muxuu rabaa bacdi marka haddaan ka harno oo laleeyaha laga haro asaga muxuu qaban rabaa shanta dambe oo shantan hore uu qaban waayey nimanka hadda maanta ila tartamayeen labada ninay ila tartamayeen maanta oo kuna kii hore ahaa kuna kan dambe ah marka labada ninay maanta ku jiraan kursi kii hore ku jiray iyo kan hadda ku jiro oo ani maanta ila tartamayeen nimankaasayto haddii aad soo doorataan innikana waxaa ogaanaysiin inay shanta dambe ay ku soo noqon karin labadaba haddii mid lasoo doorto shanta dambe sharciga uma ogolo inay istaagaan sharcigaaba u ogoleenbo marka niman safar ah oo nigu soo noqon rabin waxaad innikana wax ugu darsataan waa nasiib darra yay niga noqonin taas nimanka waa niman socdaan oo safar ku socdaan oo hadda tii u dambeyso wixii xaabin lahaayeen ay sii xaabsan rabaan taana yay niga noqonin risaaqa ballanteenna ha ahaato nimankaasayto gaarisa county bay gabeen tolkay gabeen inay wax iina ku darsan karin niyadiina gashada deeqow maxamed oo walaalkiin ah oo risaaqa ah weliba saaqa dad badan baan saaxiib leeyahay maana horena waa nin sheegay dad badan baan iskala xiriirnaa saaqa saaqa iyo meel la dhaho kaasha dhulkeenan meel iga saaxiib badan ma jirto saaqa iyo kaasha weliba saaqa meesha siyaasiga cidda laga dhiso waatan meeshan hadday ka hallowdo dheesha aniganoo saasaan aaminsan dheesha hadday meeshan iga hallowdo waxbaa iga hallaabi waxay odil baa iga hallaabi marka dheesha sacabka si fiican igu tuma meeshan ayto hadduu ilahay raali ka noqdo marka duryaanka meesha uu ka yeero gaarisa odil baa maqli hadduu ilahay yiraa marka waqtigaa nagu kulul waxaa niga codsani waqtiga siyaasiga markii la gaaro aada u fikira siyaasigan maciishadiinu ku dhisan maanta ilmaha basari in laga hadla ma aha ilma madrasa in laga bixiyo ma aha ilma inay iskuul aad ka bixisiin ma aha ilma inaad taxfiid ka bixisiin ma aha waxa waa shuqul dowladeed soo mina fahmin waana ka warhaysiin wixiin dhibaatoona qabsaday meeshanayto gaarisa county haddaanan abaarta aan soo dhaafnay dadkii garab laga waayay shanta waqtigaasayto innikana garab ha u noqonina markuu wax rabo marka hadalka intaasaan ku soo koobi
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.